dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yar iyo wiilasha yar yar. Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan bannaanka markay soo baxayso dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirta haddana iyadoo si kale ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo inta wax laga duuduubto, la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyso waxaasaan soo dhigaaya. Hooyo kasta waa inay ka warqabtaa caruurteeda, inay wacyigelisaa, guwaabisaa, u sheegtaa. Run ahaantii waalidka waa dadaalaa, oo dadaalkiisa haddana haddii loo daba maro waxyaaba qaldan waa dhacaan mar walbo. Caalamkay ka dhacdaa, Soomaaliya kaliya kama dhacdo, caalamkoo dhan ay ka dhacdaa. Caalamka waxay u sameysteen wax lagu kontaroolo, waxa la yiraahdo cyber bullying ayaa jiro, waxaa loo sameeyey boliis kontaroolo ilaaliya, boliiskaasoo ka hortaga qofka si qaldan ama wax qaawan ama wax xun soo dhiga. Qofka inta adreeskiisa loogu yimaado ayaa la soo qabtaayo, la xiraa. Annaga haddaan Soomaali nahay waa ku jirnaa hawshaas, waana gaari doonaa. Haddana laamaha amniga aada iyo aada iyo aada baan u ammaanayaa sida ay uga hortageen maalin dhaweeto fidnadii yareed oo ka abuurmi lahayd dhaqaaq ka bilowday baraha bulshada, oo dhalinyaro yaryar inay isku caroodeen, isku xanaaqeen, isku soo duuleen, oo bahashii isu bedeli rabtay qabiil. Waddankan qabiil uma baahna in laga kiciyo, kicin bulsho oo qaabdarro loo isticmaalo. Hadday ka bilaabato labadaas gruub isku duulay ay gacanta isa saari lahaayeen, ilaahay kama dhigin in fadliga ilaahay laamaha amniga oon aad uga ammaanayno oo joojiyay, ka hortegay, iyo gobolka Banaadir hadday faraha isa saaraan, sheekada ma ahaan lahayn sidaan. Wax yar fitna meel yaray ka bilaabataa, hadday bilaabatana lama joojin karo. Haddii laba qof gacan isa saarto, gacan kuma ekaanayso, meel kale waxunay tegaysaa. Si ay taas u dhicin waa laga hortagay, dowladdeenna waa ku mahadsan tahay. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.